murashaxa madaxweynaha xisbiga muxaafadka kulmiye oo goor dhaweed qaybo ka mid a warfadyaanada kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu guud ahaanba baaq u diray shacabka reer somalilan ee maalinta beri ah u dareeraya doorashada codbixinta madaxweynenimo isagoo murashaxu kula dardaarmay inay u codeeyaan si nabadgelya ku jirto qofba qofka uu ka jilicsan yahay ina loo caawiyo sida kule murashax muuse biixi cabdi ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey in doorashadani keliya aanay ahayn mid lagu kala dooranayo murashaxiinta u tartamaya jagada madaxweynenimo balse ay tahay mid lagu sii xoojinayo jiritaanka iyo qaranimada somalilan taasi oo beesha caalamka lagu tusaya buu yidhi in somalilan ay tahay dal isku tashaday berita oo 13-kii noofambar waa maalintii codka loo dareerayay ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu nabadgeliyo iyo wanaag iyo safkarada noogu dhammaado codbixinta iyo doorashadaasi dadweynaha soomaaliland meelay joogaanba waxaan ka codsanaya inay nabadgelyo ku codeeyaan inay isxaq dhowraan sida sharcigu dhigaayo safafka dadka jilicsan sida gabadhowr kale qofka naafada ah dadka da'da ah ka buka waa xeerkay ku taalaa doorashooyinka in la hormariyo in si wanaagsan loo hormariyo dhallinyarada waxaan ka codsanayahay inay berita aada iyo aada ugu dadaalaan nidaamka iyo nabadgelyada codkaasi ma aha madaxweyne 3 nin waa la kala dooranaya somaliland baa loogu hiilinaya ictiraaf baynu ku doorayna caalamkaynu kula garnaqsanayna waxaynu tusanay nahay ummad markii saddexaad madaxweynahooda si nabadgelyo ku bedelaysa taasoo dalalka badan ee soo koreeya ama ku afrika badankooda aana gaarin arrintaas culayskeeda ay leedahay qof waliba maanta berita waa madaxweyne waayo madaxweyne codkiisa ku dhisaya marka qof walba waxa laga rabaa hay-adii madaxweyne iyo asluubtii madaxweyne waxaan taa ku darayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye waxaan si gaara ugu dardaarayaa inay aada isku nidaamiyaan tegidda goobaha iyo codbixintooda oy kow ka ahadaan tusaale unoqdaan xisbiga kale dhammaan ummadda somaliland meelay joogtaba waxaan ka codsanayaa inay xisbiga kulmiye siiyaan codkooda maanta waayo codbixintu maanta waxay inoo kala jeexaysaa horumar iyo dib u dhac kulmiye waa xisbiga waxqabashada la iskuma diidanaa howlaha wixii qabiya ana waa qabiyo tiraya brogaraamyo kuwa bilowana waa kii soo bareeri buugiis marka shacabweynaha somaliland dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay codka ugu badan siiyaan xisbiga kulmiye murashaxahaan haddaa codkay siisaan waxaan idin ballan qaadaya koow nabadgelyo laba nabadgelyo saddex nabadgelyo inuu qofka muwaadinka xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo naftiisa ammaanu helo marka runtaa helo dadko dhamina wuxuu helaya nabadgelyo marka nabadgelyahalena waxaynu helaynaa dhaqaalo horumara iyo shaqo abuur iyo caafimaad iyo biyo iyo xanaanayn xoolo waxaynu helaynaa keliya markuu qofku ammaan ku helo halkii uu ka jooga somaliland oonu reerna u baahan kuna qaloonin xaqiisana aanu ku waayin kolba halku joogo gabagabadii murashax muuse biixi cabdi ayaa waxa uu fariin cilmiyeysan u diray guud ahaanba beesha caalamka isaga oo sheegay inay hagradeen somalilan iskana indhatirayaan horumarka ballaadhan ee ay somalilan ku tallaabsatay kuna dhaaftay dowlado badan oo maanta la aqoonsan yahay oo aan maanta gaadhin buu yidhi dimuqraadiyadda ay somalilan ku tallaabsatay isagoo intaasi sii raaciyey in aanay somalilan marnaba dib uga soo laabanaynin jiritaanka iyo qadiyadda madax banaanideeda caalamka beesha caalamka oo in badan tiraa somalilan waa dal degan oo dimuqraadiyad bay wadaan kuma hayno wax kaalmaha maaha ta bini aadmimada ee wax yaroo la yidhaha dadka emergensiga maaha laakiin qaran ahaan kama hayno karaamadi iyo sharaftaan kulahayn taana xaguma aragno beesha caalamka waxaan usoo jeednaa anagu waxaana qarankaa dhisan ee wadaaya xuquuqdeena ka harambeena ictiraafka ah fagaaro wal iyo gobol waa la tegeyna aad iyo aad baa mahadsantii maciil salaan bulsha TV magaalada Hargeysa.